waxay saasilay ku simiyay xogayaha waaxda amniga gudaha Mareykanka Kevin kadib markii 6 bilood xilkaayay. Madaxweyne Trump ayaa qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay ku sheegay in Mr. Kevin uu rabay inuu waqti badan la qaato qoyskiisa isla markaana shakhsiga bedelay oo dooran doono toddobaadka soo socda. Mr. Kevin oo ah 48 jir ahna qofkii 4 ee loo doorto madaxa amniga Mareykanka intuu xilkaayay madaxweyne Trump waxa uu ka shaqeeyay saasiladiisa inay ugu wacan tahay siyaasadaha madaxweyne Trump ee ku aadan xakamaynta soo galeetiga xuduudda Mareykanka iyo Mexico. Si kastaba ahaatee, dadka wax tixgeliya ayaa iscasiladan ku tilmaamay inuu jiray xiriir qallafsan oo ka dhex jiray labada dhinacba, waxaana Mr. Kevin uu dhaleeciyey dooda la xiriirta dadka soo galeetiga ah. Isagoo Trump shaacinaya iscasilada mas-uulkan ayaa waxa uu sheegay in Mr. Kevin uu qabtay shaqaad wanaagsan. Si wanaagsan ayaan uga wada shaqaynaa arrinta xuduudda, ayuu yiri Trump. Kevin hadda sanado badan kadib oo dowladda ku jira waxa uu doonayaa inuu waqtigiisa ku bixiyo qoyskiisa iyo arrimaha gaarka ah. Mr. Kevin waxa uu noqday kusimaha xoghayaha madaxa waaxda amniga Mareykanka kadib markii ay xilkan iska casishay bishii April Chris Teigen oo ahayd haweeney madaxweyne Trump inta badan ku eedayn jiray inay ku adkeen wax ka qabashada xakamaynta dadka soo galeetiga ah. Xilligii maamulka madaxweyne Barack Obama, Mr. Kevin wuxuu ahaa wakiilka kastamka iyo ilaalinta xuduudaha dalka Mareykanka. Sanadkii 2015 waxa uu helay abaalmarinta adeegga bulshada. Asiya Maxamed Cabdi, Star TV.